musiibadii dhacday iyo dadkii geystay iyo ficilkii ay sameeyeenba waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanay marna naga istaajin doonin hawsha iyo waajibaadkana saaran haddii aan nahay dadka u istaagay qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo ay dib u soo celiyaan. Waxaan saaka ku faraxsanahay in agaasimayaashii iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta intii dhaawaca iyo duruufta gaarka ah ku maqleyd ma ogiye intoodii kale inay u yimaadeen inay hawshii ay dardar geliyaan. Marka hawsha ugu weyn ee aan hadda u taaganahay waxaa weeye ka qayb qaadashada gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhibaatada iyo musiibada ay sameeyeen argagixisada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay marka aan halkan ugu imaaday xarunta dhiig bixinta ee isbitaalka Banaadir oo ay joogaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ay hormuud ka yihiin ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo u soo diyaar garoobay inay dhiiggooda bixiyaan halka kuwo kale ay doonayeen inay dhiigga dadka daadiyaan. Sidoo kaleeto waxa ay ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan iyadoo uu hoggaaminayo guddoomiyihii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo halkan ila joogo in ay call centerka ama xarunta gurmadka ah ee macluumaadka dadka looga qaadayo inay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto howlwadeennada wasaaraddu waxa ay ka shaqaynayaan inay la socdaan xaaladda dadka ku waxyeeloobay dhibaatadii shalay dhacday iyo kuwii geeriyooday ilmaha ay ka tageen si loo fuliyo amarkii madaxweynaha xalay uu soo saaray ee ahaa in dadka ay ka tageen dadkaas daryeel iyo howlo waxbarasho ay u fuliso wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada, waxaan ugu baaqayaa jaamacadaha iyo ardayda iyo macallimiinta ee weerarka lagu soo qaaday inay ka jawaabaan, jawaab degdeg ah ka bixiyaan oo ay u gurmadaan dadkooda Soomaaliyeed, ay u gurmadaan inay dhiigga bixiyaan, ay u gurmadaan inay kaalmeeyaan, inay isbitaalada tagaan, inay macluumaadka ka soo qayb qaataan, kadibna qorshaha aan sameynayna ee dadka waxyeeloobay, dadka ay ka tageen wax lagu baraayo inay iyaguna qayb ay ka qaataan. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in jawaabta aan bixinaa ay ka fahmaan argagixisadu inaanay marna aanay naga celin karin meesha aan ku socono iyo dib u dhiska ummaddeenna iyo qarankeenna Soomaaliyeed. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta oo asna xubinka guddiga gurmadka. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.